darawalka diyaaradaha ee magaalada Boosaas oo ay xarun ganacsiyeedka Puntland ugu xamaata ka degtay Dalo Airline, kuwaas oo ka mid ahayd shirkado shalay ka baaqday inay soo gaaraan garoonka magaalada Boosaas ee xarun ganacsiyeedka Puntland, iyagoo ku sababeeyay in ammaanka garoonku uu yahay mid aan la isku halayn karin, taasoo sababay u tahay in ciidamo ka tirsan Puntland ay baaqyo ka soo saareen, isla markaana ay sheegeen in diyaaradaha caalamiga iyo kuwa gudaha aysan iman karin garoonka magaalada Boosaaso sababaha la xiriira in iyaga loo diiday saraakiishoodu inay ka duulaan kana soo degaan, isla markaana ay halkaasi ka dhoofaan ciidamada ku soo dhaawacmay la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda nabadda. Diyaaradda Dala Airline iyo diyaaradda Ethiopia Airline ayaa shalay ka deg lahaa garoonkaasi ayaa ka baaqday, iyadoo maanta Dala Airline abaaro 7 subaxnimo ee halkaasi ka degtay, iyadoo rakaab ka soo qaaday magaalada Dubai isla markaana keentay magaalada Boosaaso. Maalin kasta oo xada ayayna ka degi jiray magaalada Boosaaso, laakiin shalay ayay baaqatay. Shirkadu wali si rasmi ah uma soo saarin sababta keentay baaqashada shalay, iyo sidoo kale imaanshaha maanta oo ay timi magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka ee Puntland. Wasaaradda Duulista Hawada Garoonada Caalamiga ee Puntland oo qoraal soo saaray ayaa sheegtay in garoonka Boosaaso uu yahay garoon ammaan ah, isla markaana ay kasoo degi karaan diyaaradaha caalamiga iyo kuwa gudaha. Waxaa la filayaa in iyaguna ay soo gaaraan duulimaadyo caalami ah kuwaasoo ka imaanaya dibadda waddanka. Dhowaan ayay ahayd markuu hadlay maareeyaha garoonka, isla markaana uu sheegay in garoonka uu yahay ammaan, isla markaana ay isku halayn karaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ah. Xaaji Cuse, Bare Telefishka, Raadiyo Hadalsan, Garoow.